waxaan doonayaa gabay la yiraahdo garnaqsi oo Cismaan Yuusuf Kareediid lahaa ereyay inaan ka soo qaato ama beedo sanadku waa 1913kii waa markii Ingiriisku uu aarka kor u taagay uu kibray ee meel walba dunida uu haystay ee calanka Ingiriisku meel aanu ka taagnayniba aysan jirin waa baday hagaa kuwaanu dheer yahay waxa ka mid ahayd godowta Ingiriis iyo Najibiya oo garnaqi doona sababta garnaqsiga markii ugu horeysa loogu culimada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyn khaliifiyada guutada watii calanka giirgiiran iyo gabadha soo baxay gadaal dhawaan yaa garnaqi doona wadaadada waligood culimadii hore iyo kuwo gadaalka fuula oo hadba dunida duulba uu kaca oo diin la soo shira tamam burhamba gabaygana lahaayo mar soo baxa waa iska jirano waa asmada imanka ay nahaysata iyo dhibaatadan aynu nabadiidka kula halgamayno amnigeenii doonayna inaynu ku sugno leh maya culimadii hore aqoon ma lahayn aniga ka aqoon badan diinta sida loo turjumo iyo sida loogu dhaqmayna aqaana nimanka u guntaday xornimo ee goor walba u taagan iyo kan la garanahaynin macnaha yaa u garnaqi doona kenyaanka halkay nala marayaan iyo sida ay nagu hayaan iyo waa ogtihiino inaanu isla garanno iyadiina waa loo baahan yahay waa garnaqsigii Cismaan Yuusuf Kareediid duqeyda xafiisyada gashee talada goynaysa iyo geesiyaal dibadda jira oo ku gaafureegaya yaa u garnaqi doona ninka guriga cad degan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nimar oo yar oo la war xilliga waa ka dhamaaday meesha ka soo bax yaa u garnaqi doona miyaanay markaa ahayn guriga cad si looga baxo inaan ka heshiino guriga caddaa sidii looga baxayo guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiino sidii loogu sii jiraayo in albaabka laga galo asaan daaqada laga gelin soo maaha heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaal ku dhaqankoodiiba waa garnaqsiga inta dambe ee laandheeraha ayay ka hadashay nin saalax la yiraahdo laandheere banaan digay ka hadlee ee gabayga Cismaan Yuusuf Kareediid dib baan inoogu dhigay waa mahadsan tihiin saddex qodob baan rabaa oo mowduucu ka kooban yahay inaan wax kooban ka idhaahdo ta koowaad dastuurka ta labaad federaalka ta saddexaadna doorashooyinka waa marka koowaade dastuurka waxaan filayaa sida ku jirta ajandaha berrito ayaa si faahfaahsan looga hadli doonaa waxaanse rabaa inay dhammaanteenna wada qirsannahay soomaaliya ilaa sannadkii 2000 waxbaa u soo qabsoomayay axdi qarameed ilaa dastuurku meel gaar ah oo aynu maanta haysanno oo aynu ku shaqayno oo ina hor yaalla habka labaad ee aynu qaadannay oo hadda aynu ku dhaqannaa waxa weeye nidaamka federaalka ah federaalku ma inoo wanaagsan yahay soomaali federaal ma anfaca taas dood hadda furan oo u baahan in laga hadlo ma aha waynu ku jirnaa chicken and egg philosophy digaagga ukunta iyo digaagada keeba horreeyay already federaalkii waa ku jirnaa ee federaal nooc ah baynu u baahanahay sidee baynu federaalka u sii kala hufnaa dawladda dhexe maxay awood u leedahay dawlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin maxay wadaagaan oo concurrent powers noqonaya maxay tahay in awoodaha haraadiga ah ee loo yaqaan residual power sida ay u kala qaybsanayaan ama u qaadanayaan maxay tahay taa waa waxa u baahan inaan sii kala qeexno oo iyadana haddii dowladnimadeenu sii adkaato dastuurkeedu adkaado habka federaalka aynu ku heshiinaynaa ma uu noqonayo mid inoo kala qaybiya awoodaha jira ee dunida kale federaalka ku dhaqanta sida ay ugu dhaqanta si loo mid ah inagu u qaadano 1906kii xurriyadii ka hor digireen mirifle waxay yidhaahdeen federaal fadaano gudoomiyaha khaldi asan ugu dhawaaqay Soomaalida kale ee ilmo maxaa tiray ama af maxaa tiray oo shanta Soomaaliyeed ka koobnay iyagu umay qurquursaneen federaalku inuu wax anfaco waaga dawlad dhexe oo awood badan oo shanta Soomaaliyeed ka kooban oo wajeer u heesaysa oo wardheer u heesaysa ayaa maankooga ku qufulnaa manay u arkaa in federaalku Soomaalidii waaga inuu anfacayo marka waxaan leeyahay nooca federaalka ah aynu qaadanaynaa waxa uu u baahan yahay inaynu abla ablayno oo aynu aad u qeexno oo laga shaqeeyo si dowladnimadeenu iyadana ay u saldhigto markii golaha wasiirada 2017 kadib saaxiibo badan aanu isugu nimid saaxiibkay juxa marka golaha wasiirada la keeno sharci waxa uu oran jiray in dhan federaal ha lagu eego sharciga la noo eegay keenay waa in dhan federaal waa in lagu eegaa
مر دنبه وحن مغلاي دوت كسابسن كونفدرال سيستم اي نقاضنو وحن امليه ان اي تاي كلاكيعي قردومي احمد مدوبية رقب ادو فهماية اياس حسين عبد حلالي كلاكاع قردومي هالكا وقوفة ديه وحويها وما باهن كلاكيعي قردومي وما باهن فدرال الا هذا ان كلاهايا وحن باهن هاي دولد نمو ليلي تران او يسكو دفن او اوادو هنا كلاكيب سيهيم او ان لا يسبو حوك شيغنين وحقوق هي واجبات نكل كل حدين أي هذا ما فدرال كتاب كأي لوج لي إلا هذا عرقتيها سوى كل دويه هذا يا ورئيسته أقويها إنك من نبض أمسن إيرهير وقويجا وحكورنا يوم فدرال قوائر وهذا هير وقوي يهير كونفرد هذا يا ورئيسته ماي وحلقة يا باوين وكيد هذا ورفدرال قوائر وهذا ماي يا محاتري لمن كنا نثير محاتري عشان تصوم عليه ذاك لك كوابني أنا بقول ماي أه يدنكو فدرال اي نقاضنو وحلقة يا مايا الفدرال بان هدو كتشرنا هاي شن دورت قبلات اي ميقام كمقالة حمر سيدا اي عاصمة دو قاحينو اي سيدا سومالي لان اي نكو سوچي بكرنو فدرال كاحد لايا اساقنا اي نقاضنو ارهمها سواقوا فدرال كاو باهاني اللي بوهب بهايو او لغا شاكايو او لغا شاقايو وحنو باهاني حد وحن دورينا حد با سواشا ان اي نكا جوابنو waxaynu ku gaari karnaa salaad walba xilligeeda la tukadaa kama hadli karno su'aasha ay ni weydiyeen wiilasha iyo gabdhaha ee hay'adda cilmi baarista heritage inkastoo halkan xalimeeyay iyo waa joogan baan filayay gabdh heritage marka ay yimaadaan ama aanu kulanno kuma arko halka qoondada haweenku waa ku maqanta cabdirashiid iyo rag kale iyo caynta iyo baan arkaa cabdikareen iyo abdullah iyo marka horta heritage qoondada haweenka meel saara oo mahadsantihiin su'aasha أدينا سيرهنا كشوابة ما أنت تاريخ بين المسلمين إننا تاريخ بين المسلمين نوحوه قاب كي أي نقول قاري كرنا لوا كل لواطن لواطن يافر لواطن إيشن سي أي نقول قب إحنا ظروفها ما أنت يوم تجينا أنت تدور شو إنك واقوي من دوناي نين فيلسوف ولا غيره هذا كارل ماركس أي واحد وكشي كي يا تاريخنا يا واحد تاريخ لو عيتهاي وهو ده تقنان waxaan doonaynaa inaan taariikhdeena sameyno laakiin ma u sameyn karnaa sida aynu inagu u rabno men make their own history but they do not make it as they please they do not make it under self selected circumstances but under the circumstances existing already given and transmitted from the past taariikhda ay umad sameysanaysa waxa uu ka timaadaa xaaladaha iyo duruufta ku xeeran maanta xaaladaha ay nagu xeeran duruufaha inagu xeeran duruufaha inagu xeeran waxa weeye kuwa istiidooyinka damaca ee leh aanu leenahay dawlad dhexe oo awood badan taariikh bayna soo marisay ee dawlad federaal ah iyo dawlad goboleed iyo federaal ah ayu sameysano awood kala cadahay arrimaha amniga iyo nabadgelyada sideebaynu u waajahnaa waxay u baahan tahay taariikhda aynu sameeyayno inaynu iyadana uga jeedo waa duruufaha inagu xeeran ee ina qasbaya inaynu iyagana ku xisaabsano isu keenida dalka iyo midnimadiisa iyo xaaladda gaarka ah ee Soomaaliland si nuuga jawaabayna doorashooyinka iyo nooc ay ahaanayaan hal qof hal cod nidaamka xisbiyada badan sidee baynu u waajahnaa iyaduna waa mid kale oo ay tahay inaan ka jawaabno duruufta nagu xeeranayna qasbaysa haddaba waxaan doonayaa inaan u imaado doorashooyinka imanka xilligoodu taagan yahay in yarna dib u noqdo koow markii doorashooyinka aanu isniin gudagala waa ogeydeen nidaamka xisbiyada badan APR ka loo yaqaan proportional representative system ayay golaha wasiiradu soo meel mariyay ku saleysan hal deegaan doorasho oo kaliya nidaamka listada xiran hal qof iyo hal cod doorasho ah in lagu galo baarlamaanku markii gudoomiye mursal ay u timid iyo golaha shacabka waxa ay u saareen gudida 4tiiba waxa kale ku jirtay qodobka 89 dastuurka ay wax ka bedelno ah oo shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynaha ha doorto oo madaxweynaha toos ah loo doorto intiiba marka la isku daray baarlamaanku wuxuu yiri halka horta awooddiinu waa kulumaysaaba awoodda kaliya leedahay waa inaad madaxweynaha doorataa weeye tii kale sharci dejinta marka laga yimaado sharciyi dib aan loo eegno intii uu ku dhisnaa oo dhan waa la bedelay waxaana la soo saaray sharciyi doorashada ee u dambeeyay labada golaha maray ee habka listada furan ama face past the post ku saleysan labo boqol toddobaatan iyo shan iyo afar iyo konton xildhibaano aqalka sare ah oo qof walba sidiisa loo doorto degmo doorashooyin kala duwan ah hal qof iyo hal codhaa guddi doorashona
أي شقدي قبطه دوت بدن بعد كذا متين تأكدي وحين يسقوني متسمره كو لبا صدح ما لحظة إن قرن كو يسقط همت وحلا إسلق هذا هل إن دور الشدد بل لكن تي هركة هرس الرئيسة حاجة ترى ده دفع عضين عيا صدح بقول يكو عد بحية كن إلا كن يشم بقول أوقف عد بحية اللي يسقط جي كراسته كرسي جي بس كتير قاعد شدوه بلارناتو تاس دوت بدن بعيا ده لكن تمدوا ما يدعين ده بدنا مقدسه إنه يسقط همت هشيس كي مقدسه تدوية طبعا كي سبتمبر إيه هبراعية دي سي أفرتها هشيس كنا برلمان كميل مريي هبراعية دنا ماذا حد الدولة الفدرال ك يدول قبل الدولة ده حبناها كا الدولة الفدرال باي كلا صحيح دل أي آه دوكيمنتية ده ما نتاعي إنه هاي سنة أي تهاي دورشة إنه لو كقولنا حل جاي دينه تا أي تاعين تاعه هشيس كاس فلين تيسو وواجب إنه وده سارن أو إنه يلا سيدي بينه هشيس كيو فلينا أمال مرنا قدو بدو وككو بني هينا أي أم نقضان كوة مال مرة ضد إسلام بين النهي المسلمين على شروطهم أوفوا بالعقود أوفوا بالعهد دين تايدين كايقة بضية وعلماء ووين ليس وجرتان إن هشيس كمركة أو مال مرة ولا ليالا ووح إنو يال سيدابة نوفي لنا سيدابة أم مال مرة يدنوا سؤال إنو وضطالة سيدابة لقو قاعد كرا لبكون لباطن يافر لباطن إيشن أروح نسليها هاي دمان شروع دم على العالم جاء أبو دود مركل اللي قال ينا أساس وقه كوا دا عدني من إني شرته وإن يسوع دا عدنا هاي نية سمي ينية وناقين يشرو إس آمن إني شرو وإن إس آمن إنه وأنا هين فرد كان كذا كعيا أما شرك جارتا هلا كذا كعو سيدي قمان بلحن لها بعدين لينبا كله ديدي دا لك عبدنه أن دون هين هذا شد هين أبد كاي دد كنا مودي دول وضدشان وحده صارين. مركعين أن أما أنو أما حبناها كلا فلين تأه نقول ميت كيمبنا ميت بعد دينه وهو ديدي الناس سوماليين هذانا لقي نور لابن تهاي أي تهاي تاس حد الله يسله له وإحنا من سنة هاي لبكون لباتن لباتن يكون نصيف عن النبض إلى هذا مكيسين أن أجب بحكرنه